سلطان محمد أحمد إسماعيل وكمدا مدح دغميت كالسومالي اللان إسلام أركانا وفردي يوسوية هاي مقالدة بربرا ومانتا ورباهين تلاها اللي أي بقاديي سفر كيو مدحوينها جمهوريادة سومالي اللان كنت تقيد دالكا مرايكان كا يسيدو كلي شعب وينها أما تشاليادة سومالي اللان يكودا قندالكا مرايكان كا يسودوين تبلاران كو قابلين مدحوينها يوفتي جيسا waxaanu suldaanku tilmaamay in safarkaasi madaxweynuhu ahaa mid ibafuray in aqoonsigii Soomaaliland uu soo muuqdo waxa kale oo suldaanku si weyn u bogaadiyay soo dhaweyntii shacabka reer Hargeysa ay ku qaabileen madaxweynaha Soomaaliland shalay markii uu dalka dib ugu soo laabtay suldaan maxamed axmed ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu fariin gaar ah u diray beesha uu ka soo jeedo iyo jaaliyada ka joogta dalka mareykanka oo uu sheegay inay si weyn uga dhaxmuuqdeen soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland markii uu mareykanka safarka ku tagay bismillaahir rahmaanir rahiim bismillaahi wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam marka hore shirkiga jiraa wuxuu daaray yahay soo dhaweyntii madaxweynaha Mareykanka lagu soo dhaweeyay oo si weyn balwaanta reer Sheikh Muuse ay uga qayb galeen oo ugu horeeyay ugaaska guud ee balwaanta reer Sheikh Muuse ugaas Bashir Cabdi Cabdullaahi aad iyo aad baan u hambalyeynaya soo dhaweynta madaxweynaha la soo dhaweeyay run ahaantiina maanta dee Soomaaliland socotayo yaa ictiraafkii kambalka inuu saaranahay ilaahayna waxa lagu badayaa bushuwinta reer Soomaaliland ilaa ictiraafka inuu soo dhaweeyo oo ilaahay cadowgeena jabiyo waayo annagu run ahaantii adan reer Sheikh Muuse nahay dee koonfur anagu waxba kuma lihin annagu cid aan waxba leenahay waa reer Soomaaliland waa reer Soomaaliland qaar baan maqlayay qaylinayay dibadda ka qaylinayay oo lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo dhaweyn mayno horbeen baa sheegtay halka wax ku leedihiin waa garanaysaan ee adal ka hadla halkan runtii annaga ayaa adal fulada u ah waana soo dhaweeyna ictiraafka maanta kambalka soo jeesaday ee madaxweynuhu inuu ugu dhaqdhaqaaqay waftidii raacdayba runtii waxaan soo dhaweynayaa isna afayeenka guud ee balwaanta reer Sheikh Muuse afayeenuhu nibiil oo si weyn u taageeray socdaalkii madaxweynaha si weynna uga hadlayay arrimo badan oo xasaasiya waanu taageersanahay baanu leenahay afayeenka guud ee balwaanta reer Sheikh Muuse aad iyo aad baan ugu galab taaganahay qarankani uma baahna wax farafareeya maanta qarankani wax farafareeya uma baahna wax garab istaagu u baahan yahay adal ninkan halkan waxba ku lahayno dee adal halkaad wax ku leedahay u doono halkaad wax ku leedahay dee adal u doono maxaa Soomaaliland kugu wareejiyey aad leedahay caalamkan aan ugu mudaharaadaynaa war maadaa Soomaaliland ku mudaharaadi karaa been baad sheegtay halkaad wax ku leedahay ku mudaharaad halkaa ka samee waanu koognay cidda idin ka dambaysa farmaasha idin ka dambeeya iyo Soomaaliland diidka cadowga Soomaaliland allaha jabiyaan u leenay adeer mari tage allaha tago laba jeer istage laakiinse la qulmayna anagu noqol mayno aad iyo aad ayaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland aan ugu galab taaganahay ciddii fataagtana tumanka waan u tagaynaa waxaan leeyahay qolooyinka reer Sheikh Muuse qurbaha jooga sidaa uga dhaadhici lahaydeen caalamka Soomaaliland inay cadaaladi taalo in loo siman yahay ilaa cid lagu dulmiyaaanay Soomaaliland jirin cadeeya beelaalayaasha meelaha waxba sooda yeele waa la cid baa lagu xasuuqay cid baa xaq ka maqan yahay waa ninka Soomaaliland lagu dulmaa waa kee war meel Ilaahay laga baqayn waa cidda Soomaaliland lagu dhibaateeya waayo waa keede qabiilka Soomaaliland lagu dulmiyaa ee lagu xasuuqa waayo waa xushooda nimankiina dibadda ka hadlaya wax walba isaga hadlaya eedana waa la xasuuqa waa la baabiya been baa sheegaysaan reer Soomaaliland ma lahayn kuwa codadka inta awooddaysu ay tahaydi siinaya war xushooda oo ilaahiin laka yaaba ilaahiin laka baqa ceebtayo caalamka waxaan maqlayay mid lahaa UN-ta iyo midooda Afrika midooda Yurub ayaa lula balansanay maxaad kula balansantay mabaad kula balansantay waa ninka Soomaaliland lagu dhibaatay waayo gaalgacaya dadka lagu yabud laama dadka lagu xasuuqaa haddaa ka hadlaysa dadka ka hadla iyo xamal baa dadka lagu xasuuqaaye adeer Soomaaliland cidda laguma xasuuqo cidda laguma dhibaateeyo
وهل كان كهذا الله وحن ظلمة كان كهذا الله العزيز يو يسمعنا والعبت يجيب كان روح إنسان نجد دايا نجد دايا وروحها كسر جدًا بدت روحها سوقها بقول مزوجيو بدرانيو حمل يروحها أياتك روحه بابياتك روحه هي هل كان إذا إذا حكومة يشوف الله يهي نك هل كان تاب تاب وين أنا قلت كذا هل كان نك تاب تاب سومنا نك تاب تاب أنا قلت كذا أنا قلت جيب قوة ورمينه جيب قوة ورمينه والله إنك فرت هجا ثم ما روت هجينا والبشوك رشق مصر الله كهل قلا كهل قلا اعتراف كي سومنا ما سودو كم بالكون سريع هذا هذا ما أقول الذين محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربرة ذهب شيل walla jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood u ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed